بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. إن سيد الشيخ الشيخ دنيدو هاد دوالي يربي نواط موبيل كتشيب كوكسي داتا ووحي قلب قريقا قيا لا يورد ما يسترن ومكتبة دي والراديو جي والتي في جي والتليفون كي وكاميرا دي وكالكوليتر كي على لي وحي قلب قريقا قيا لوردن انت اللي سكود دريبا تشيب كالو بوري دي ان قف والي باب بحل كانو سيتو سوشيال ميديا نوالا سمي دوني دوردن سكوحدا اول شبهات كانت بدن وحا معرضوها ما وحاو سب كل عيشري دادك قالة دوتاقا اما ميلها فاسقين تشوغا ما عين كان شوغا لكن هذا واحد مدين يدقري والبطاله هيبا غريب كا ان يوروب وحلقيا با دادك دروغة دو دشاير دالي رضا اما تشاليش كوچيرا مرارك قاركو دو حانسرها وحكا ايحون كوة شامعة دا شوغا ويقوم مرن وانتين تودا وحبكا قونين اي جامعة تاقين اي شوغان خبرة قالت وكفر كو تخصصي الكفر بالله نوال بولو راع متخصصين كو بيدا قوغي لبرايسي تقفك بنا دم كا وحلوغا دادعيو ويل مرابا وحكو شويان مركا ساوغيت ما انت دادك شك بدن بالوغا ابري aad ka garan kartaa niwadaado culimada joogta goob waxa uu yiri barigi hore sanadkii ba laba qof ama saddex qof oo leey diinta ka shakiyeen oo Soomaaliyeed leey keen jiray imi kana bishii ba inta lay keenay buu yani tirada aad ka garanays magaalada leey guuri dhalinyaro Soomaaliyeed badan oo mulhidiina joogte kala iyo seminar ku qabo waan togo shan muhadaro ilhaad ka waramaya ku qabto ماشي أنا ما أدري يمكن واحد لا يراد أي الحاد ككور أي واحد عنده يا ماي إن هدي يورو بوردن مقالة عن تجارب اللي الحاد ككور الحاد كم ما هاي الحاد كي كتب تفق مع عقائد المسلمين تلا يدخلوا يشري وهي في عقائد المسلمين واحد هذا تاريخ المسلمين ملحد وبمعنى اثيستا إنه إلهي كشك سيا هاي شريتان كي سمي شري شري ما يراد ملحدين تكوي الله كتب العقائد دمان تود بيدا هدان وشك في الشريعة وفي النبوة زنادقة دو لكن إلهي جريتان كيسا مورا كوكو مجري جرين انت بادان عالم كان داد يرو ترسم بي هاي إما كان محادو مالين سداد دوري سدو جركة كيرا يوروب دقن اما ودان ندقار كودو يوروب كم دا واحدا 72% بان إلهي رمي سنين 72% يعني إلهي رمي سنين والسكولار سيستم كي وحو دالاي اذن الحادكو هنقطو قفكو الهي جريتان كيسا لغا شكي قليو اما هنقطو قفكو كتاب قرآن لغا شكي قليو اما آيات كميدا كل بشبهات لغس أروريو اما هنقطو قفكو آخرة لغا شكي قليو اما هنقطو قفكو النبي محمد نبي نمديس لغا شكي قليو ومشاكل عصب واركان الإيمان دمان تود لغفري شبهات لك يعني شبهات كان ما عصبة وكوي مستشرقين تقول تشيرين وكوي ملاحدادي هورا قول تشيرين وكوي جوابات كان ديار وكتب الإسلامية وكبوحان لكن داد كان مسلمين تايم كتشوغا سيبا اليراد يكو عصبت ولبا إن أقول لك أنا يتقني مكا عقايد اللي انت بضان إن وحلقا ورما جهمية إيو معتزلة إيو محالة إلى ذا مرجاء إيو قوما مهارة أتغي وام بدنين أيا إنت بدن هذا لغا ورما وكتب العقائد دوضا هكو قرآن وكا داركتا يريرا ينو لغنو إن بدعا سيو بدني لكن بدعا كو سابسان إن إلهي لشكي قليا أما قرآن كالشكي قليا أما النبي محمد لشكي قليا أما آخر لشكي قليا إنت بدن كميت جرتو دراسة دين عادي هانا taas waxa sababtay marka dhalinta inuu muranku ku bato ama facebook ka soo naqliyo ama website caalamiyo waa weyno ilhaada ba jira oo ku badan yihiin waxa kani dhalinyarada soomaaliyeed marka ay imka waxad moodaan
wixii bay af Soomaaliye ayeenu wana maqsuud baan oran karaa meelaha qaarkood waa loo qasdiyey websaytada qaarkooda loo samaystay in dadkan maalin walba shubahaadka lagu soo daadiyo shubahaadka wariyaha alla ka cabso ma bixiso bay culimmadu yidhaahdaa shahwaadka bixisaa bay yidhaahdaan ilaahay ka cabso qofku aad wacdida waayo wacdigu qof iimaan luu galaa iyada waxa galabaa la yidhaahdaa addaliil ilcilmi shubhada waxaa saaraa waa daliil cilmiya markaan idin leeyahay daliil cilmiya ma dabada laga doonaya maya kitaabka qur-aankii waa laba shay ambiyadii hore mucjisaduna mid bay ahayd risaaladuna mid bay ahayd mucjisadu hal ama ul ama bad loo kala jeho mucjisaadka maadigaa bay wateen iyo risaalo loo soo dhiibo kitaaba nabiyullaahi muxamed calayhi salaatu wasalaam kitaabka qur-aana daliilkiina ah madluulkiina ah kitaabka qur-aanka ah risaaladii iyo beyinadii risaalada sugaysay kitaabka qur-aana aladilla alcaqliya la daliishadaa dhammaantood ay ku yaalliin tan culammadu waxay yidhahdaan masalati lilxad marka lagu waramayo afar daliil baa la daliishadaa oo kala nooca addaliil alfitriy waxay ku tilmaamaan iyo daliil alxis iyo daliil alcaqli iyo daliil alsharci daliil waliba adilo tiro badan baa hoos gasha intuba kitaabka qur-aan ay ku yaalliin intuba kitaabka qur-aana ay ku yaalliin lakiin cidii istinbaati lahayd ee awooddaa lahayd ama wixii ay culammada muslimiintii ka qortay soo naqlin lahayd ayaa inugu yar waxaynu u baahannay markaa inaynu in badan dib ugu noqonno inaynu caqaa'ideenna si xooggan u daraasayno oo aynu isku dayno kitaabka qur-aana qur-aanku markuu soo degay dadku gaalay ahaayeen adigu waxaad sii leedahay qur-aanka mala qofka muslimku unbaa lagu hadlaaya gaalka si kale wax loogu sheegaa si kale wax looguma sheega qur-aanka loo sheega gaaladu nebi maxamed qur-aanka muu sheegay waayo isagaa adilada ah isagaa daliilkii caqliga ah isagaa daliilkii fitriga ah isagaa adiladii qofka qancinaysay ah marka aniga kelmadaydu wax weeyaan waa koobantay maadaama shaacalay lix daqiiqo iyo uu qaybinayo anigu dee meel fagaara laysu baneeya umaaban fadhiisan jiray ee lixdan daqiiqa cali garan maaye waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan inaynu dib ugu noqonno inaynu diinteena baranno oo sida aynu u baranayno akhlaaqiyaadka islaamiga iyo cibaadaadka iyo wixii ku saabsan inaynu adilada diineed ee caqiideed aynu si fiican u baranno si aynu isaga dhicin karno wax ka liitaa ma jiraan shubahaadkay sheegayaan oo dhan laakiin qofka aan aqoonta lahayn bay ku weynaanayaan ee shubahaadkuna usuul bay leeyihiin xagga hoose lagama bilaabo xagga saraa laga soo bilaabaa haddaad xagga sare rumayso shubhada hoose waxaad noqonaysaa qof ama daliilkeeda helay ama ku qanacsan kolleyba inay baatil tahay ee daliilkeeda raadinaya xataa hadduu fahmi waayo waayo asalku haddaad rumaysan tahay alle inuu caliim yahay oo khabiir yahay oo xakiim yahay uma baahnid wax badan oo kale inaad baadhbaadho waayo wuxuu kuu sheegay inay dhab yihiin baad rumaysanaysa waxaan dhalinta ku yidhahdaa haddaad iminka dhakhtar wadnee tagto lagu yidhaha waa dhakhtarka wadnaha ugu fiican oo ku yidhaahdo qadiyadaad waa serious aad baad u liidataa dib u noqon maysid haddaa lagu qalaya ma aqbalaysaa mise aqbali maysid adaad xanuunsanaysaa ninkanna waxa lagu yidhi waa dunida ninka laga dambeeya waad jiifsanaysaa waxa uu ku leeyahay waa maxay waa halkaasaa miishaar lagaaga jeexaya dabeetana feerhaga la kala jaraya biraa lagu xidhaa xaggaana dhan baa loo xidhaya xaggaana dhan baa loo xidhaya dabeetana inta midiya la qaataaba wadnahaaga la qalaya taasaad aqbalaysaa waxaad si leedahay waxa ka sii dambeeya caafimaad oo ninkan baad si leedahay waa khabiir haddaad ilaahay khabiirnimo u rumaysantay caliimnimo u rumaysantay xakiimnimo u rumaysantay waxaad rumaynaysaa wax kasta uu sheegay inay yihiin de absolute waxa dhabta ah shubahaadkan yaryarna jawaabahooda markiiba waad helaysaa idan ilaahay rumayntiisa iyo nebi maxamed rumayntiisa iyo kitaabka qur-aan rumayntiisa iyo maalinta aakhira rumaynteeda arkaanuliimaanka sitada ah waa usuul waa arkaan sidaa culammadu arkaan ay ugu tilmaameen buu arkaan u yihiin arkaantaa haddaad sugto shubha ku mari mayso ayan kaanat laakiin haddaad sugi weydaan waxaad noqonaysaa
dameerkan raacday mad maqashay ay Soomaalidu yiraahdaan dhaanka marka la arooriyo dameerta iska daba gashaa dameerta weyn baa la raaraa tayarina waa iska raacdaa waa daba gashaa dameerkan raacday daasad muqorisa yaan lugugu hodin waa professor Hebel iyo waa kan iyo halay rayba ku sheegaya ani la yiraahdo professor Linegas Linegas waa professor of mathematics in Oxford University a professor san luqo ku hadla waa christian apologist waa bar christian ka difaacda ayaa isagoo ka hadlay nimankaas uu wuxuu yiraahdaa hammoodina waxa saynisi ahnaad u sheegan dhamaantood inay saynis yihiin markuu fieldka ka hadlayo uu ku takhasusay ee maadada ku saabsan wuxuu ka sheegayaa saynis buu yiri laakiin qayb ka duka warramo iyo ilaahay iyo anbiya iyo kan dadku la mid yahay buu leeyahay professor ramaha markaa yani maadada cilmiga ayaa isku qasin buu leeyahay ninkan weynida lagu weyniyo ninkani markuu takhasuska ka warramayo maadadan maadiga ah markuu ka warramayo buu yahay buu leeyahay professor ama science yahan wuxuu sheegaa la aqbali kara laakiin haduu ilaahay kaaga warramo buu yiraahdaa ama anbiya ka warramo ama ka warramo dadku ka mid yahay uu ku harawsanin buu leeyahay waa aaraadis yani wuxuu sheegaya idan waxaynu u baahanahay yaan waa professor iyo waa khabiiryo waa ninkii athuqub sawda helay iyo waxayaa lagugu harawsan ama thuqub sawda hela ama thuqub cadha helo waa insaan daciifo kamida basharka caadiga masaailkana waa masaailka ilaahay u doortay dadka inuu uga warramo inaanay iyagu garanaynin inaanay garanaynin kuwa thuqabka sawdaaga iyo waxana waxa laynidhi idinka caqligina ku keeni kare baadi doona marka waxaan ku soo koobaya shubahadku cilmay u baahan yihiin si loo saaro aan cilmiga baranno ilaahay kitaabkiisa aan ku jiraan meel kale laga raadin maayo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam asalaamu calaykum.